maamulka gobolka Banaadir ayaa saacadee kadib jawaab ay ku faraxday siiyey maamul Cali Maxamed Aadan oo cabasho hore uga gudbisay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboor ayaa gurigeeda booqasho uu kuurgala ugu tagay maamada kadib markii uu maqlay culays dhaqaale oo soo food saaray si uu u ogaado dhibka jira inta uu la egyahay. Is-waraysi dheer kadib ayuu sheegay in la xaliyay dhibkii jiray oo qaab farsamo ah ku dhacay, wuxuuna xusay in xuquuqdooda ay heli doonto maamadani inta uu mas-uuliyaddeeda hayo. Waxaana laga dheehan karay sida uu uga xun yahay in la dayaco waalidiinta da'da ah sida Cali oo kale. Maamul Cali Maxamed Aadan ayaa sheegtay inay aad ugu qirato uguna faraxday kadib markii ay gurigeeda ugu tagay, waxayna xusay inay ku qanacsan tahay jawaabta degdeg ah ee uu ka bixiyey cabashada maamulka gobolka Banaadir iyo ballanqaadka uu sameeyey raalligelintana ay qaadatay. Meeshan waxaa ila fadhiyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Caanaboor ila fadhiyaa, anigoo Cali Maxamed Aadan wiilkayga jawaabtii wallaahi si fiican ayuu igu soo jawaabay. Haddana gurigayga aniga aan deganahay ani maliya ilaahaa leh oon ijaarka ugu jiro indha ila dhex fadhiyaa, wax alla wixii aniga aan tabanayo dhan waa iga qanciya, waana ii keena maga. Waxaan ugu duceynaa ilaahay idinkiis qeer iyo bishaaro, ilaahay idinkiis meeshu ka oman inuu alla ka waraabiyo jannadii raxma aheyd ilaahay geeyo, owlaada alla u daaya caafimaad qeer qaba allah siiyo, gobolka Banaadirna kor allah nooga dhigo ilaahay idinkiis. Intii dhib qabtana dhibka allah ka qaada, intii dheef haysatana dheefta allah u bedelo, allah u siyaadiyo. Wallaahi wiilkayga wax alla waxaan rabo waa iga soo qanciya, waana ku mahadsan yihiin gobolka Banaadir. Isboorti ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahaado, maanta garabkaygay wada joogo guddoomiyaha isboortiga degmada waa beri ahaado, wiilkayga Maxamed Roobleha ahaado, kulli waa joogan maanta qolkan uguma kala maqno alxamdulilah. Waa jirada jiradayda markaan ay arkeen wiilal dariskayga waxay iigu waxaan video, waxay dhaheen videogan aan kuu keenaynaa kaa duubaa war, ayadaa ii keenaan ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiya. Maanta intan saasaan ku helay wiilashaasaa ii soo waceen ii keenaan anoo inta iska fadhiyo, waana ku mahadsan yihin iyagana. Wiilkayga Caanaboro, Caanaboro waa mahadsan tahay hooyo macaano, abaalkaad ii gashan ilaahay idinka gudo. Ma la is arkaay run waay gobolka Banaadir ninkii taba ma arkaay, xagu fogaaw intaa lagu leeyay war aan ma ka fogaanaa dhaha ma laqaayo wiilkay hal ku soo waa la hadla halkoo hadalna la hadla. Marka sidaasaa la isku waayo ma ogi xumaan la iskuma waaynin. Haddana waa ku mahadsanya imaashadu ii imaada alxamdu alshukru, wax alla waxaan raban waa iga soo qanciya. Qof iska jiranaan aan nabar oo meeshan iiga yaalo buro hadda ka hor iyadoo jarli iga gooye ayaa dhib igu haysaa, xanuun igu haysoon habeenkii ka seexanaynin oo xabadka iiga taalo waata kan dhan waa baransana. Hadda kastoo waaba iga degahay daawooyin walaxan cabe kana xanuunahay gudaha xidid unya miya ma ogu wixiisya kaasaa dhibkayga dhankaaso iyo lugahan jilbaha ma socon kari socodbana sii ilaahan kolleybo mooshi ilaahay ogu xaal waa iska roona alxamdulilah. Dhibkaasaan qabmo wax kale ma qaban iyo gurigaas jaalkiisoo cariiri weyn igu haaye keen bishad bilad keen maxaa ku fadhida arsug wal wax ma helina yaab kaasaan maanta aan u dhawaaqmo weligay ma dhawaaqan mana hadlan alxamdu alshukru waa ku qeyroob waa la soo garab istaaga kulli yar iyo weyn wax iga soo maqnaada gobolka Banaadir ma jirto, kullina waa isoo taageereen alxamdulilah. Allah ii daayo owlaada kii dibad joog iyo kii dalka jiraba allah caafimaad qaar qaba allah ii siiyo, ilaahay idinkiis kuwii guuleystay allah ka dhigo, kuwii kor u kaceen allah ka dhigo, hoos allah kama dhigo. Ilaahan aga tuugo, rasuulkan u tuuge, owliyada u tuugo, kor inuu allah ka dhigo. Waayeeshaana maskiinta oo shaqaynayn ewel waa iska roori jiri waa xarbin jiri inta wax kasoo qab dhacsa inta wax kasoo dhacsada wax aan soo dhacsada male alxamdulilah. Waa ladna bilaay ma qabo iyo baas halkaas nabarkaas iyo lugahaas ay dhibaayeen. Maam raallahaw wax laga hadlay raalkahaw kunjaraallahaw maam wax laga hadlay. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore oo warbaahinta kula hadla guriga maamul Cali Maxamed Aadan ayaa xusay in xaquuqdii ka maqnayd la xaliyay uuna aad uga xun yahay qaladaadka dhacay. Guddoomiye Caanaboore ayaa sheegay in maamul Cali Maxamed Aadan ay ka mid tahay dadka gobolka caanka ka ah ayna weligeed ka shaqayn jirtay nabadda, isboortiga, dowladnimada iyo fanka ilaa 70-yadii. Sidoo kalena wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay wada garanayaan sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka.
dhanka kale gudoomiye ku xigeenka maamulka ee maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore ayaa faray cid kasta oo la shaqeysa mas'uuliyiinta dowladda in ay saacadaan dadka jilacsanaa aan awoodin in ay la kulmaan madaxda ay la shaqeeyaan si wax loogu qabto waxaan joognaa guriga maamulay oo runtii dib soo sheegatay dib ka sheegatay in maalintii kale ilaahdo xuquuqad ay ka qaadan jirtay gobolkan ay aan baryahan la siinin muddo haddii u dambeysay qof iska jilcan oo iska dhibana ah runtii haddii waad dareemi kartaan waddankan dhibaatooyinka ka jira waxaa ugu waaweyn in dadka madaxda ah aysan dadka aadka u jilcan inta badan aysan fursad u arag inay arkaan oo runtii aad markasta dareemaysid ama arkaysid dadka nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ama ka caafimaad badan yahay inuu mashquulinayo dadkii madaxda ahaa oo dadkii dhibaataysanaayo masaakiinta ahaana aysan access ama firaaqo ay dadkii ku qaabilaan aanay arkaynin kadibna aan ama social media ama si kale ay dadka noogu soo gudbiyaan dhibaatooyinka heysta dadkaas kabacdina aan wixii aan ka qaban karno runtii ka qabanno maamada dadka waxay ka mid tahay runtii gobolkan caanka ka ah la yaqaano nabadda iyo dowladnimadana caanka ku ah marka ka shaqeeya arrimaha sportiga iyo arrimaha fanka oo maaragtay ninkii laada bulshada runtii qiimo badan iyo wax weyn ugu fadhiya marka waxaan runtii halkan aan u nimiday maanta oo aan maaragtay u soo cararay markii runtii ay soo gaartay in maamada ay cabasho qabto inaanan waxba sugine aan hore ka soo cararoon imaado wixii maaragtay ninkii laada ay tabanaysana aan ka tirno intaas unbaan runtii aan kari karnay haddiiba aan awoodi weynay marka hore inaan ay noo suurageli weysay inaan qaabilno maamada oo aan aniga runtii la kulmoon arko waxaan ku dadaalay in markii aan cabashadeedu ay soo gaartay aan hore ka soo cararo oo aan wixii aan la qaban karo la qabto runtii qiimo badan ee gobolka ugu fadhidaa dowladda dhexe ugu fadhidaa madaxweynaha ugu fadhidaa aaduu madaxweynaha u yaqaanaa maamada ugana warhayaa runtii gudoomiyaha gobolkana dadka uu sida gaarka runtii isaga xil saaray oo uu runtii aniga laftigeyga igu yiri bari in xataa mushaaraadkii waxa loo kordhiyo ka hadlay si gaara in loo fiiriyo ka hadlay iyadoo intaasoo dhan jirto oo madaxdii gobolka iyo tii dowladda dhexaba ay runtii dadka dhibaataysan ay ka fikirayaan ayaa haddana waxaan marar qaarkood suuragelaynin inaad la kulanto qofka aragto ama aad baahidii runtii markaa qofka uu qabay aad waqtigii loo baahnaa ka jawaabto iyadoo taas ay sabab u tahay duruufo badan oo dalkan nagu xeeran waa ogtiin meesha aan joogno meesha aan ku shaqeyno waa la socotaan dadka de madaxda la shaqeeyana waa runtii dad iska dhib badan waaye intooda badanoo aan dadka masaakiinta aad tixgelin marka horta halkan waxaan aan message ugu dirayaa qof kasta oo dadka mas-uuliyiinta oo madaxda la shaqeeya inay dadka jilcan oo maamadan oo kaleeto ahay maanta aniga hadda gurigeeda aan joogo la saacido oo marka ay dadka madaxda soo booqdaan ama ay yimaadaan dhibaatadoodii si emergency looga jawaabo si degdega looga jawaabo si dadkaasi mas-uuliyiinta ana ay ku nabadgalaan qofka maaragtay ninkii laada waayeelka ah ee dhiban ee jilcanna uu ku gaaro dantiisi ku gaaro marka qof kasta oo qof mas-uula la shaqeeya waxaan maanta halkan ka farayaa oo aan ka codsanayaa in dadka mas-uuliyiinta ay la shaqeeyaan calal aqalli ay u gudbiyaan baahida dadka loona sii daayo loo sheego ciddii ayada kari weyso ayada akhri adduun lagula xisaabtamayaa runtii waa ka xumahay waana ka xumahay in maaragtay ninkii la yiraahdo aanan maamada ka jawaabin xilligii loo baahnaa baahideeda oo aanan la kulmin laakiin dee aan hadda waxaa la yiri caanadaata dabadaa la qabtaahe aan muxaawaleeyey oon isku dayay inaan ka gaaro wixii aan hadda qaba karnay wax qoranayna ahaayeen inaana intaasna maamada is arkin hal maraan runtii la kulmay oon gobolka kula kulmoon arkay oo iyadoo ii timiday aanan xataa xafiis ku sugina baabuurkayga aan uga soo degay oon qaabiloon la kulmay markaana baahideedii waa ka jawaabay kabacdina isma aana arag marka alxamdulilahi rabbil caalamiin waa qorneed inaan intaa maamada isla gaarno marka maamul raalli ahow waan ku leeyahay kun jeer raalli ahow maanta laga bilaabo gobol inaad tagto uma baahnid nambarkayga waa haysataa
wixii maanta laga bilaabo aniga isoo wacaysaa habeen ha ahaato maalin ha ahaato aniga isoo wacaysaa wixii aan kula qaban karo insha allahu tacaala anaa kula qabanaya insha allahu tacaala intiiba aan noolahayo halkaas aan joogo marka waxaan leeyahay maama ku jira allahow ilaahayna ha ku caafiyo ilaahayna ha ku caafiyo maama allahow ilaahay ku caafiyo maama ilaahay ku caafiyo ilaahay ku caafiyo allahow ku jira allahow runtii waa aadan ula calool xumaada dadka maaratay jilcan oo maaratay ninkii laado aan meesha annaga aakhiri adduunna la weydiinayo mas-uulka u nahay inaan aanan baahidooda runtii ka jawaabin haddii qof mas-uul oo meesha joogana waa dareemi kartaa waddankan mas-uul waa maanta dhib yar ma haysto dhibkeesa dhib yar ma ah meesha maanta aan joogno xaaladeeda say u taalla waa dareemi kartaan marka waxaan ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo ilaahayna naguma ceebeeyo xilkan aan hayno ilaahay naguma ceebeeyo insha allahu tacaala waa waa ku mahadcelinaynaa insha allahu tacaala waana ku raali gelinaynaa waana ku raali gelinaynaa insha allahu tacaala wasalaamu calaykum gudoomiyaha isboortiga degmada waabare cali rablanu oo goobjoog ka ahaa ayaa ugu dambeyntii ka mahadceliyey wuxuuna sheegay in maamada wax weyn oo u qabta maamulka gobolka banaadir bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ramadaan kariim runtii maanta waa maalin taariikh ah intaan loon haddaan arin waa bir aan iloobi doonin sababtoo markii ugu horreysay oo nin mas-uul ah gobolka gudoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir uu noogu yimaada xafadeen guri ka mid ah isagoo booqanaya maama culey runtii waa taariikhdii ayay gashay haddaan arin waa beri oo maadu celinayna gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka caanaboor waxaan leynaa ilaah kheyraa ku siiyo bil ramadaan lagu jiraa bisha sadaqdaa lagu jira runtii waxweyn ayaa u qabatay maama culeyna waa hooyadii waa beri waa runtii taariikhda ku leed sportska fanka wax kasto marka waxaan leyna idin ilaah caafiyo maama waxaba raalilan kana haddaana maamulka sportski maamulka degmada waa beri dhan gobolka banaadir wuxuu ku qabtay waan ku faraxsana waana soo dhaweynana waxaana leenaha bal gudoomiye waxaan kulenaa adina kheyr allah ku siiyo insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho